بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا يا الملك دون ذا عليك جوكتان ومركلة يو ايرو تي في وبرنامج كيني انو بلان سنين سنوز قولة دي بقول يو كوباد ايه كسو وريغتي دقال كي دحمري دراويش يو انجريس او اي وهليان هو انتي بلارنيت اي نو هالكان مانتا كو غادا ديگي دونو قدر يد دباديت وحنكسو لوين دونا مدن احمد او رنتي مانتا برنامج كي يو مرتيا Rally hada ki u tartar ka tiku uga tigi Soomaali te dawa te me rabay aan heen mala Abdul Guraya singarara din na go dadiyo diftinala tapay نبغى حقوبة تيورة وحين لا تلقوذي ذي شيء وحقاق دبعاً برنامج كيني مانتا عمسيدا هروش شاقان كوبالان سنين بقول يوكو قولة دي كسو وليكتي دقال كيد أحمري دراويش يو إنجريس يو هو انتي لسو عطي أيانو مانتا قادر ديك دولنا مدن أحمد عرر أوت كسو جوغو دالك جرماني أيا برنامج كيو مرتيا أحمد كسو لو أيرو تي في مركو كوبات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهداني سلام يا فيصل هذه هي دعوة ياشا خير تيفي يا دمان الشعب وين الصومالية أهداني سلام يا وان دوهي ويا هي أن خصوصا أن سنة قولة بقول يكوبات طبعا لقال كي دراويش إنجليز الأحمري وتاريخ أدو فعوين وتاريخ أدو بلعران ما هم يدينو وقت يركوما خصوصا قلنا نذي كرينا خصوصا كوبي كرينا قدمر يينا بلشة الصومالية حسوسينو هي ما أنت نجتهاي خصوصا لو wixii dhacay iyo sabanka xaaladdu saahayd een Faisal oo een saas sheegtay een waxaan ku jirnaa een January 2022ka een 101 sano ayaa ka soo wareegtay waqtigii een uu dhamaaday dagaalkii daraawish iyo dhexmaray huwantii Ingiriis ahmaaro Talyaani een iyo intii kale socotay macnaha maaranta uu ahayd een daba qoodhiga madaniilku ahayd een runtiina kuma soo saartay adduun kuma soo koobi karno hal maalin iyo laa maalmood iyo saacad iyo laba soo koobi karno waa dagaal socday muddo dheer waa dagaal socday macnaheedu waqti aad u dheer waqti dheerna qaatay een waa dagaal u baahan hadii la yiraahdo laga hadlo in waqti badan iyo maalmo badan la geliyo marka waxaan ugu talagalay oo maadaama ay tahay sanad guuradii ee 101 ee ka soo wareegay dagaalka bal dadkeena Soomaaliyeed in aan xusuusino oo aan macnaha maaratay aan mar kale maskaxdooda ku socon dhagahooda dagaalkaas iyo wixii macnaha mar halka ka dhacay xusuusin bay naga tahay laakiin ma dhameystiri karayno ama kama sheekeyn karayno taariikhdaas oo dhan Faisal oo sida la og yahay in Afrika waxay gashay gumeysi waxaana gumeysiga macnaha maaragtay hormuudka ahaa wadamada Yurub marka waad garan kartaa gumeysigu wuxuu isticmaalaa xeelado badan kun iyo waxaan soo qaadanayaa dagaalkii waxaan soo qaadanayaa shirkii ka dhacay magaalada Berlin ee dalka Jarmalka oo dhacay 15kii bishii 19aad 1884 ilaa iyo wuxuu socday 26kii bishii 2aad 1885 waxa macnaheedu shirka lagu qaybsanayay Afrika wadamo badan oo marka Europe ah oo ka mid yihiin macnaha maarta Ingiriiska Faransiiska Talyaaniga, Belgiumka, Netherlands, Greega, wadamo badan oo Yurub ayaa hormuud ku ahaa in Afrika macnaheedu ay kala qaybsan oo qolo walba wax la siinayay. Meeshaana waxa macnaheedu maaratay loogu tagay dad Afrikaana oo macnaheedu maaratay dhulkoodi jooga. Gumeysigu wuxuu caado u leeyahay sidiisa markuu meel tago inuu dagaal ku qaado dadka wixii diidan macnaheedu dagaal kala hortago. Isla markaana waxa hareere socda oo doonaya hoosta in laga xariiqo. Gumeystuhu markasta oo ciidankiisu uu aado wadamada ay gumeysanayaan ama wadamada socdaan waxaa la socday koox baadiriyiin ah ama koox diin faafinaysa ayaa ciidanka ku dhaxdhafan oo la socoto qayb ka ah marka waxa ahayd dagaal la doonayo in dhaqaale ahaan iyo xoog macnaheedu maartay laga helo oo dhaqaale ahaan loo isticmaalo dhaqaale ahaan laga helo nolol laga helo iyo diin fidin labada arrimood ayaa isna socday marka Ingiriisku wuxuu ka mid ahaa wadamada doonaya inay wax gumeystaan diinta la fidinayay marka dagaalka macnaheedu maartay shirka Berlin waqtigaas uu dhacay waxaana lagu waaxaynayo oo lagu kala googoosanayay Afrika marka hadii aan hore u yara socdo inkastoo halkaan aan ku soo koobi karin taariikhiga dagaaladaas laakiin waxaan doonayaa
inaan dadka xusuusin aan xusuusina keliyeeta oon dul marno. Waqtiga Ingiriisku uu joogay Soomaaliya uu tagay gobollada waqooyi wuxuu marka waxaa yimid halka iyaduna soo galay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo marka in muddo a ku maqnaa wadamada carabta oo siiba sacuudiga kana soo baranayay diin wadamada carabta sacuudiga iyo suudaan wadaadkuna marka wuxuu la soo noqday cilmi iyo ideology ama fikir ah in dowladnimo iyo macnaha qarannimo la helo dadkan macnaha maad gumaystahan layska ilaaliyo labada fikradood dowladnimo iyo in layska ilaaliyo waxyaabahan macnaha maad ummadda macnaha maad gumaysto uu qarsanayo ee ah in diino kale macnaha waddanka la keeno labada ideology ama labada fikradood sayidku uu keenay marka kula soo noqday berbera markuu kusoo noqday berberana waxaa taariikhdu xusaysa oo meelo badan ku qoran in la weydiiyey isaga laftigiisii canshuur holeywaan canshuur bixisaa adiguna canshuur naftaada ka bixi waddankaada soo gashay canshuur ka bixi xoolahaad wata ama wax alaabtaad watana ka bixi canshuur isaga su-aashu ku jawaa jawaabta ku jawaa waxay ahayd idinka markaad meeshan imaanta yaa idinka qaaday canshuur ama yaa idinka qaaday macnaha maad xooliyin yaa canshuuray marka dhulkani dhulkaygi inu yahay miyaydaan ogeyn oo berbere macnaha dhulkaygii uu yahay marka adugu halkaa markii waxaa ka bilowday conflict baa ka bilowday ama waxaa ka bilowday waxoogaa maaragtay in laysyaro macnaha qoonsado sayidku magaaladii berbere ayuu hore u galay muduu joogay kadibna wuxuu arkay in meeshan dad baadariyiin ah oo la socda nidaamkan ingiriisku ay dadkii macnaha bulshada ahaa weliba dhallinyaradii loo yeedhayo oo la gaalaysiinayo oo diin la barayo oo macnaha maad kiniistaha loogu yeedhayo ayaa macnaha maad halkaa sayidku marka uu ka arkay isla markaa taasina waxay kor usii qaaday amay sii dadejisay dadaalkiisii ahaa inuu markaa isaguna go-aankiisi uu qaata ahaa inuu dadka ugu yeedho islaamnimo dadka inuu ugu yeedho dowladnimo laakiin nasiib daro waxa ah dadkeena soomaaliyeed guud ahaanba inayna macnaha fikirka uu sayidku watay ayna wax badan ayna fahamsanayn ama dowladnimada aan la fahamsanayn ama waxaan ku dhex qarsoona gumaystuhu wato ciidanka la socda ee baadariyada iyo kiniisadaha dadkeena soomaaliyeed ayna fahamsanayn taas marka waxay ku noqotay caqabad bay ku noqotay sayidka muddo kabacdi markuu arkay in loo soo malmalcuusan yahay ama isaga maarata loo soo jeedana wuxuu usii galay guduhu waddanka usii galay wuxuu tegay dhulka macnaha maaragtay tog dheer ilaa iyo nugaal ilaa iyo gobolka cayn ilaa iyo gobolka bari adu dhulkaas ayaa marka uu dhex galay si mabdi iyo si fikirkiisii uu gaarsiiyo wayahay dabcan taariikh badan weeyaan runtii oo aan laga gayoonin oo aynu halkan aan kusoo koobin Kobe Karen saan hore u sheegay tegistiisii Hawdi Nugaal ilaa Bari ilaa iyo qayb ka mid ah gobolka Iiraan markii uu tegay muxuu kala kulmay soo dhoweyn maaska caabin ma fakarkiisii oo la diidan yahay mabaadiidii uu xambaarsanaa sidee loo soo dhoweeyey hanaqaadkii dagaaladana sidee ku bilowdeen Faisal Walaal waa su-aal meesha ku jirta weeyaan markuu dhulkaa tegay kolay dadku u tegay dad Soomaali bay ahaayeen oo dadka uu tegayey dad isagu ka dhashay Soomaali ayay ahaayeen cidii doonaba ahaadaan qadiyadan marka laga hadlayo ama taariikhda marka laga hadlayana taariikhdana taariikh macnaha maarta ama qabiil leeyahay ama qof leeyahay ama qoys leeyahay maaha ama deegaan leeyahay maaha waa taariikh Soomaaliyeed waa taariikh dadka Afrikaanka ay leeyihiin waa taariikh dadka Islaamka ay leeyihiin taariikhduna waxay xustaa in Soomaaliya ay tahay ama dagaalkaas uu ahaa waddankii ugu horreeyay Afrikaana ee lagula dagaalamo diyaarado marka waxaad garan karaysid marka taariikhdu waxa weeyaan taariikh hadda ninka maanta boqol jirsada ee maalintaa dhashay iyo wiilka caawa dhashaaye uu leeyahay weel oo taariikh Soomaaliyeed weeyaan ama waxaan odhan karnaa waa taariikh dadka Afrikaanka ay leeyihiin ama waxaan odhan karnaa waa taariikh dadka Islaamka leeyihiin waa la soo dhoweeyey haddaan jawaabtaadu ku dhawaal waa la soo dadku soo dhoweeyeen ibni aadanka lagama waayo qof iyo laba macnaha maaragtay haddii wax wanaagsan loogu yeedho macnaha maaragtay saluuga lagama waayo laakiin bulshada intii badnayd way soo dhoweysay si fiicmaan loo soo dhoweeyey waana la xooleeyey isaguna markaa maaragtay wuxuu bilaabay markaa dadkii inuu macnaha maa diintiina wax ka baro ideologigii kale ee dowladnimadii iyo nidaamkiina uu baro oo markaa dhulka uu deegaan ku noqdo wayahay ingiriis markuu ogaaday in sayidka uu bulshadii dhex galay mabaadiidii iyo fakarkiina uu ku baahiyey ingiriis wuxuu u iclaamiyey dagaalo marka dagaaladaasaan doonaynaa bal inaan dadka maanta xasuusino sidee kale ahaayeen iyo halkay ka dhaceen iyo qaabkay u bilowdeen kusoo dhawow iyadu waa arrin muhiim weeyaan horta dagaaladaasi waxay bilowdeen qiyaastii 1900 marka hadda waqtigaasa laga jooga aan soo sheegnay dagaalo badan ayaa dhacay oo macnaha maaragtay dhex maray ciidankii daraawiish iyo huwantii la socotay ama axmaara ha noqdaan ama ha noqdaan ilaa iyo 400 ciidan oo hindiya
ayaa iyaguna la socday ingiriiska macnaha dagaalka kula jiro ingiriisku macnaha berbero uu ka soo dejiyey waxaa ku jiro kale iyagana dad iyaguna soomaali ah oo la khalday oo macnaha fikrada kale la geliyey waxaa iyaguna markaa ku jiro kale ilaa iyo 850 ciidamo afrikaana oo laga keenay wadamadii afrika isagu markaa u gumaysanayey marka ciidanka ingiriiskuna macnaha maarta isaga laftigiisu ilaa iyo 2000 buu ahaa ayaa lagu sheegay laakiin ciidamada ajaanibka dhinac socday ciidamadaas ahayeen hindi afrikaan waxaa socday isagana oo markab kaa saarnaa macnaha maarta rakuub ama awr laga keenay macnaha maarta masar ama egypt laga keenay oo markaa ciidanka ingiriisku ay isticmaalayeen oo macnaha maarta u laylyana ama u tareynin garaysa dagaalka marka dagaalada hadii dagaalkasta dul istaad suu dhacay iyo wixii dhex maray kolley waqti bay naga qaadanaysaa laakiin waxaan doonayaa inaan sheego oo taariikhiha ay dhaceen dagaalkii afbakayle wuxuu dhacay 3 BC 5 1901 dagaalkii fardhidin wuxuu dhacay 16 BC 7 1901 dagaalkii beerdhiga wuxuu dhacay 19 BC 8 1902 dagaalkii cagaar weyne wuxuu dhacay 17 BC 4 1903 dagaalkii taratoole wuxuu dhacay 18 BC 4 1903 dagaalkii jidbaale wuxuu dhacay 19 BC 1 1904 dagaalkii ruuga isagu wuxuu dhacay 19 BC 10 1913 marka 13 wixii ka horreeyay waxaad moodaa inta maraha la isku yara daalay in la isu urursanaya baad moodaa isugeyn dagaaladaas macnaha maaragtay ciidanka iyo lugta lagu dagaalamayay waxay socdeen qiyaastii 20 sanadood bay socdeen marka 20-kaas sanadood waxay ahaayeen macnaha maaragtay lugna boqo ugu joogo lugna diru ugu joogo daraawiish iyadoo mabdi'ii iyo ideolojigii dowladnimada iyo islaamnimada wada ee sayidkii macnaha maaragtay ciidankiisii haddana waxay ku jireen dagaal bay ku jireen waxay kale samaysanayeen meelo qalcaaday iyo meelo deegaan ah wuxuogeen kolley inuu isku soo maqan yahay marka iyadana waxaa xusud midan oo macnaha maaragtay la socday sayidka nin aan ku soo qaadan doonta sheekada inta qaybta dambe oo ahaa nin la taliya oo dowladda turkigu ay u soo dirtay halkaa marka waxaa ka muuqanaysa inuu sayidku calaaqaad la lahaa ama uu macnaha xidhiidha la lahaa wadamo badan oo dibadda sida turkiga sacuudiga iyo suudaan marka dagaalada dhacay markii laysku riiqday ee laysku baaba'ay ayaa waxaa arrintu kaliftay marka ingiriisku kaliftay in marka ay keenaan weji kale oo dagaalka maala ay ku galaan wayahay dabcan dagaaladaasi faraha badan taariikhda way xusaysaa anigu documentiyada qaaranayo dagaal walba markuu dhacay iyo siduu dhacay u dhacay iyo saraakiishii wadatay iyo dadkii lagu dilay labada dhinacba ayaa qoran waynu kasii gudbaynaa waxaynu ugu tallaabaynaa wixii markaa riiqmay ee dal iyo dad iyo dunyaba ahaa ee halkaa ku baaba'ay ama caloosha shaqeysayaashii ingiriiska la socday ama kuwii soomaaliyeed ee la qalday mabdi'ii uu markaasi waday sayidka heerkuu gaaray xaraaradiisa runtii marka dagaalku dhaco sidiisaba waxaa laga yaabaa in dadku ku kala qaybsamaan laakiin miisaaniyadda ama dadka badankoodu meel walba ha joogaan soomaalidu way taageersanayn meesha waxa ku dagaalamay waxay ahaayeen dad islaam oo soomaaliya dhulkoodii jooga dhulkoodii loogu yimid iyo gaala macnaha maaratay soomaalidu waagaa loogu yeeri jiray macnaha maaratay saad cadaale loogu yeeri jiray ama french loogu yeeri jiray marka dadku soomaalidu waa dad macnaha maaratay ka abka ab islaama oo soomaaliya waa laga yaabaa dad koobani inay diidanayeen amay kasoo horjeedeen amay gaalada la shaqaynayeen laakiin dadku inta badan mabda'a way diyaar bay u ahaayeen macnaha maarata wayna garab taagnaayeen haba lagu kala badnaado waxaana doonayaa faysal inaan dadkan xusuusiyo macnaha kacaan kasta oo bilowdo macnaha ama wax kastoo yimaada ama revolution kasta oo dhacaaya gobol iyo deegaan buu ka bilowdaa marka waxaa dhici karta gobolka ama deegaanka uu ka bilowday macnaha kacaankaas ama dhaqdhaqaaqaas ama jabhadaas ka kacday kolley dabcan dadka deegaankaas unbaa u badanaya oo macnaha maarata deegaankiiba macnaha ma dadkii joogayba u badanaya dadka kale waxaa laga maata inay markaa teelteel ku noqdaan ama qayb ka ahaadaan marka waxaan xusaya oo aan macnaha maarata adoonka inaan ka sheego waa laga yaabaa deegaanka uu ka socday dagaaladani in macnaha dadka degaaya ay ku badnaayeen laakiin soomaali cid aan ku jirin macnaha cid aan ka mid ahayn dagaalkaas ilaa iyo raas gambood ilaa raas casayr ma jirto cid walba oo taariikhda marka la raaco waa laga dhexelayaa rag macnaha maarata daraawiishaa ku jiray wayahay taariikhdu waxay xusaysaa dabcan dagaalkaasi sayidka uu hormuudka u ahaa ee daraawiisheed ka hortagii laga hortagay in ay qayb ka ahayd curdan dhalin ama in la waayaba dad soomaaliyeed ee dib dambe u hana qaada ama u heliila
inay cadow ama gaalo la dagaalamaan marka waxa la yiraahdaa waa dagaalkii loogu talagalay ingiriis iyo talyaani iyo ahmaro ay isku bahaysteen in la waayo Soomaali dambe oo halgama ama halgama arrintaas sidee u saameysay dadkii daraawisheed wallahi Faisal walaal waa dareemi kareysa waxa adduunku og yahay weeyaan taariikhdana waa taariikh ugu facaa weyn marka la yiraahdo gumeysi laga hadlay waa taariikhda la soo qaato oo xataa kuwii dagaalamayay ee Ingiriis ay dagaalamay saraakiishoodii ay meel kasta ku qirayaan in la isku dayay in dadka macnaha la tirtiro oo la baabi'iyo waxyaabihii loo isticmaalay waxaan ku soo qaadan doonaa insha Allah macnaha diyaaradihii waan u geli doonaa macnaha maar sidii ay macnaha ay meesha macnaha maaratay ay ka yeeleen markii dagaalada 12 ah hadda waxaan soo qaadanay ilaa 7 dagaaladaas marka ma ay dhaceen inta badan daraawiishii ay ku guuleysatay ku gacan sareysay oo weli dagaalada laga xusi karayo in lagu dilay saraakiisha Ingiriiska ugu caansanaa oo kamid yahay ninkii loo jeedin Coffin oo macna gabadhayada macna siyaasiga ku jira Soomaalidu ay aad u taqaano wuxuu marka Ingiriisku u bilaabay marka inuu farsamadii u bedelo marka waxa dhacday 9kii bishii 1920kii in dhul cilaan dhul la yiraahdo oo bariga Soomaaliya ah in marka ciidankii badda joogay loo diro xagga iyo macnaha maaratay loo diro xagga ay laastoray si halka dhul cilaan looga sameeyo xira ciidan ugu diyaariyo marka ciidan la doonayo inay daraawishti ugu way daraawish waxay gaadhay ilaa Hiiraan waxay gaadhay ilaa Awdal waxay gaadhay ilaa iyo macnaha maaratay dowladega Soomaaliya Itoobiya ilaa jigjiga raadkooda taariikhda marka afaacada daraawish meel kasta oo ku arkaysa ilaa macnaha deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku arkaysa in macnaha daraawish ay gaadhay ilaa iyo Barawo waa talaga sheekay ilaa iyo Hiiraan waa tii loo diray macnaha maaratay Ismaaciil Mari ciidankiisi mar talyaani uu halkaa yimid oo talyaaniga iyo daraawish halka macnaha Hiiraan oo Galbeedweyne ay ku kulmeen marka ciidanka marka laga dajiyay meesha la yiraahdo Laasqoray waxaa loogu talagalay saldhig Ingiriis ka sameeyay dulcilaan in marka ciidan iyo hub laga diyaar gareeyo si halka looga weeraro qalcadihii ay ka dhisteen daraawishii ay ka dhisatay maartay meesha la yiraahdo ay ka dhisteen macnaha maar deegaanka macnaha bariga taas marka xagga laga soo diyaar gareeyay waxaa dhinac socotay iyaduna oo la diyaarinayay ciidan isaguna burco joogay oo laga raray burco oo loo dhaqaajiyay dhinaca iyo Nugaasha meesha la yiraahdo macnaha Kindil loo raray iyo Nugaal oo loogu talagalay in halka ay ku kulaalaan maadaama hadda macnaha daraawishi intii kale ay xagga bariga ay jiraan halka inay macnaha maarta ay ka weeraraan marka 19-kii 2020kii Ingiriisku wuxuu qorsheynayay oo diyaarinayay dagaal ay ku qaadaan oo xoog leh oo macnaha ka taxulsan daraawishi macnaha maarta isidkii ciidankiisi maadaama dhulkii laga atiisan waayna waxa ayadan la diyaar gareynayay oo caadan laga diyaar gareynayay diyaaradda badan oo Ingiriiska laga qaaday halka la geeyay oo loo diyaariyay dagaalka inay qayb ka noqdaan maadaama ciidankii lugta waxba laga tiri waayay marka 12-kii iyo 20-kii waxaa weerar lagu qaaday gobolada bariga ee ay jireen macnaha daraawish ayaa lagu qaaday meesha la yiraahdo Galbaribuur iyo Mayd iyo Xiis iyo Ciidali iyo meesha la yiraahdo Madashi tog meesha Madashi waxa ku yaal tog baa ku yaala toga konfirtaysana waa meeshii laga sameeyay qalcadda marka waqtiga diyaaradu ay bilaabayaan duqeynta ay joogeen sayidka iyo ciidankiisii iyo ninkii la taliyay ahaa ee Turkiga ahaa dawladda Turkiga ugu soo dirtay in uu la taliyo sayidka iyo ciidamadiisa halka marka dagaal qaraar baa ka dhacay Faisal dagaal lagu hoostay baa ka dhacay dagaal waxa ka dhacay dad aan waligood diyaarad arag iyo wax duulaya macnaha ay kala kulmeen marka halka waxa la sheegaa in sayidka iyo meelahaas dhan la duqeyay oo diyaaradu isu daamariyay hal diyaaradna ma ahayn dhowr diyaaradood ayaa maalinta isdaba maray oo marba macnaha maalinta mid ku soo jiraynaysay waxa la sheegaa marka in markii ay arkeen oo argagixin dadkii oo xoolihii iyo duunyadii iyo ugaadhii iyo shimbirihii xataa diday qayladii iyo wixii macnaha maaragtay meesha ka dhacayay markii loo arkiisay waa iyo hubkii la tuurayay marka Faisal waxa dhacday marka ninkii la taliyay ahaa iyo Turkiga ahaa wuxuu kula taliyay sayidka iyo ciidankii macnaha meesha joogay in horta la galo gabaad la galo oo meeshaas qalcad laga dhisay Madashi meeshaas ugu ku yaalay in marka la galo qalcada oo qalcada laga dhuunto hubkan ay tuurayaan diyaaraduhu waxaan halkaa macnaha isaguna ku yaalay god la yidhaahdo macnaha godka xeela oo marka sayidkii iyo ciidankii iyo macnaha qayb kamid halka ay galeen dagaalkaasi maalinta macnaha saas u dhacay waxayna ahayd macnaha taariikhdaas ay ahayd
waxaa ku dhintay ilaa 30 askari oo askartii ama ciidankii daraawiishta ah. Waxaa ku dhintay isaguna Xuseen Muudan nabiga adeerkii oo macnaha loodhan jiray Aamir Cagoole, in isaguna macnaha mar darwiish weyn ahaa oo loodhan jiray Afqarshe ayaa maalinta ku dhintay. Marka waxay noqotay in taatikadii dagaalka ay bedelaan daraawiishta. Marka waa marka loo soo guurayo gudaha iyo talaax dib loogu soo guuri doono. Waayahay, waan ka sii gudbaynaa. Saan hore u sheegnay barnaamijkeennu waan soo koobaynaa. Talaax marka loo yimaado, dabcan waxaa la yiraahdaa awoodda talaax, dagaalkii talaax loo isticmaalay waxay ahayd awood aad cajaayib u ah. Marka laga hadlayo diyaaradihii la adeegsaday oo markaa u dhigmayay B-52-ga maanta, 12 diyaaradood, 6 markab oo aad u awood badan, waxaa ku jiray 10,000 oo ahmaara ah la leeyahay. Talyaaniga dhinac buu taagnaa, waxaa joogay Soomaaliya basaasiina iyo kuwa Ingiriiska la socday. Maalinta waxaa leeyahay waxaa loogu talagalay cir iyo dhul iyo bad iyo meel walba inaanu cidna ka fiigin. Bal maalinta wax meesha ka dhacay, kusoo dhawow. Faisal Maasad, waa arrin muhiim weeyaan. Markii dagaaladaas ay ka dhaceen la duqeeyey meesha qalcadeed, macnaha maanta diyaaradii ugu horreeyey 4:20 iyo 6:20 waxaa soo gaaray ciidankii Laaskoori ka yimid oo lug ah, markoo diyaarada ay ahayd ciidankii Laaskoori soo gaaray oo lug ah oo diyaaraduhu waa arkay markay meel duqeeyeen ciidanka ka dambeeya. Ciidanka ayaa soo gaaray jiidali iyo macnaha madashi meeshii ay markaa daraawiishu qalcadaha ay ku lahaayeen. Daraawiisha markaa waxay ku aansatay Ismaaciil Mire iyo Nirira Xirsi Cartan iyo Xirsi Jeedale iyo Ducaale Ileeye iyo nin loo jeesaguna Ibraahim. Waxa Ibraahim Dalamuna waxay markaa qorsheeyeen in loo gudbo xaggaaya talix la aado, maadaama talix lagu ogaa ciidan iyo gabaad adag iyo saxay lagu ogaa xagga ayaa markaa noqotay in markaa la aado. Waqtiga ciidamada lugta ee baran ka yimid iyo Laaskoori ay soo galeen waxay ahayd 4:20 2022. Marka ciidankii oo socda oo dadkii la way qeexeen waa adiga waad garan karaysaa. Dadkii kale reer baadiyahana ciidankaba ahayd dhulka deganaa ila deegaan dad baa deganaa reer guura ah, laftigoodu way qeexeen oo way saseen. Xoolihii dad baa macnaha maaragtay ay ka carareen oo xoolihii macnaha maaragtay la celin kari waayey, waayo waxay adiga arkay marka baadiyaha la maray baabuurta, markuu baabuurta meelaha baadiyaha marayo guuxa adhig iyo xooluhu way ka cararaan. Marka bal ka waramaad xoolaha weligood guux maqal oo aan diyaarada maqal oo hub maqal. Marka waxa weeyaan xoolihii ba xataa fakaday oo macnaha ma joogsan waayey, ugaadhii ba xataa diday. Marka ay noqotay in marka loo digarabto taleex, dhexda ayaa haddana loo galay daraawiish. Dhexda ayaa loo galay daraawiish oo waxa u galay ciidan ka mid ciidankii Burca ka yimid, ciidankii Laaskoorina xagga dambe macnaha maarta uu ka soo socda isagana oo raadkooda lagu joogaa. Halka marka daraawiish dhib weyn baa lagu soo gaarsiiyey, dad badan baa kaga macnaha kaga dhintay, xoolo badan baa lagaga furtay, 1,400 oo lo ah, 40 faras, 20 qori, 300 oo awr, 300 oo awr oo sahay ah oo sahay u siday daraawiish ayaa halka maalinta lagu furtay. Goobtaasina waxay ahayd meesha la yiraahdo macnaha maaragtay Xeeldheer la yiraahdo. Waxaa xusid mudan oo arrintan waxay ku noqonayaan maalinta hore ee dagaalku ka dhacayay Jiidali iyo Madashu ka dhacayay meesha Tooga ka dhacayay. Diyaaradihii duqeynayay daraawiishtu hal diyaarad bay soo rideen oo macnaha maarta ay qorigii la yiraahdo Jigraha ay la heleen. Diyaaradaas waxay ku dhacday meesha la macnaha Xeeldheer oo ah meesha hadda loo gelayo daraawiishta ee diyaaradaas ku dhacday. Ingiriiska diyaaradda wuu inkiray, wuu dafiray oo wuxuu yiri waxa u soo dhacday si farsama ah, laakiin niman daraawiisha ayaa inta meel yaro taaga la fuuleen qoryihii wateen ee gacan tunkay ku wateen yaa diyaaradii Tooga ku duuleysa ayay mashiinka kala heleen. Marka markii sidaa loo furtay daraawiish waxay wateen dahab iyo xoolo iyo lacag laga dhacay 300 oo euro sahay laga furtay. Ayaa waxaa jiray gabi uu tiriyay sayidku oo uu leeyahay anigoo waxaan doonayaba darajadeed haysta iyo duna wixii nagaga lumay dagaalkii Xeeldheero dad wax gubi diyaarada kufrigu lagu dulgowdiisay dumbuq sumaca dagaalkan ka kacay dahab wixii yaalay dakhal jabay iyo wixii daar burburay ama bakhaar duugmay didibkii bannaanaa iyo dad didibkii bannaanaa wixii dad iyo maal jiifay diric iyo waxay sheekh dileen ama duq waayeel ah. Anaha halkaa dhib culusbaa ka soo gaadhay daraawiish oo runtii macnaha maaragtay taariikhdu markasta ay xusto hub badan iyo dhaqaale badanna waa lagaga furtay, waayo dahabna way wateen, xoolona way wateen. Waayahay inta ku soco marka waxaa loo soo gudbay tareex inay sugi basi adugu aa sheegtay wixii
ay hayeen ingiriis xoolo iyo xoog iyo ciidan iyo dabaqoodhi ama horgale wixii ahaayeen ama chaachuus waxay soo geliyeen markaa dagaalka la soo geliyey. Ingiriisna waa ka kusoo xidhay labada dekadood macnaha bariga iyo berbera waa kusoo xidhay. Marka waxaa jiray ciidan ama dad waxaa jira Soomaaliya oo dabaqoodhi u ahaa ama chaachuus u ahaa Ingiriiska oo la socday. Marka tala waxay ku bixiyeen maadaama dhulka iyagu yaqaano dhulka iyagu tilmaamayeen, waayo diyaaradahan ma garan karaan dhulka, ciidankana ma garan karaan dhulka, laakiin dad Soomaaliya ayaa wada horgalayaal ah ama dabaqoodhiya ayaa waday. Waxay marka ku taliyeen ay sheegeen maadaama laga soo baxay dhulkii Mayd iyo Xiis ee meelihii dagaalada bariga ay daraawiish xagga usoo noqonayso, waxay filayeen marka inuu sayidku marka toos u aado Itoobiya warka hawdka uu galo. Laakiin marka waxaa la yidhi ciidankii ka yimid Laasqore iyo kuwii Burca ka yimid labaa loo qeybiyey. Qeyb waxaa la yidhi idinku ciidankan socda ee macnaha maaragtay socda dabagala, qeybna waxaa la yidhi ka ilaaliya sayidku inuu aado dhinaca iyo xudun baa loo istaagay. Waxaa la yidhi sayidka ka ilaaliya inuu aado dhinaca iyo hawdka, laakiin sayidku waddo kale ayuu maray oo wuxuu toos u aaday Saleex, wuxuuna sayidku markaa ku dardaarmay in nin waliba uu beegsado ama taargadgareeyo Saleex. Ingiriis markaasna wuxuu soo urursaday ciidankii joogay Badhan iyo ciidankii joogay Burco. Markaa Saleex baa la isugu tagay, Ingiriiskuna wuxuu soo ururiyey ciidankiisii. Xataa waxaa la sheegay ninkii Burgan Mistarka ahaa ama ninkii macnaha barasaabka ahaa ee gobollada Soomaaliyeed ama Soomaaliya u joogay Ingiriiska iyo ciidankaasi waxay wada yimaadeen meel la yidhaahdo dooxada Qawlo oo 10 kilomitr koonfur galbeed kaga beegan Saleex. Wixii ciidan ha la isugu keenay, waxaana la hareereeyay Saleex. Intaasoo kilomitr isku weer ah ayaa ciidankii bariga ka yimid, Laasqore ka yimid, iyo ciidankii Burco iyo Berbere iyo meel walba wixii ka yimid waxay isku weer ka qabteen meesha la yidhaahdo Saleex. Waxaana la ilaalinayay in ciidan intuu ka baxo uu aado xagga iyo Doolo iyo xagga iyo Itoobiya. Marka 2 ilaa 3 Febraayo ayaa horta waxaa soo gaaray Saleex, waxaa soo gaaray daraawiish oo marka ciidanka hogaaminaya Ismaaciil Mire, Sayid Maxamed Cabdulxasan ciidankii la socday. 4 Febraayo 1920 ayaa daraawiishtii ayaa diyaaradihii Ingiriisku 4 Febraayo 1920 ayaa diyaaradihii Ingiriisku waxay duqeyn ku bilaabeen Saleex. Maalinta marka la duqeynaya Saleex waa 4 Febraayo 1920, runtii diyaarado badan oo hub aad u culus wata ayaa halkaa garaacay. Hubkaasna wuxuu ahaa macnaha hubka runtii dadka aad u gumaadayay oo dadka aad u dhibaateeyay oo qiiqiisii iyo baaruudii dadku runtii maartay caruur badan ay ku baabaaday, dad badanna macnaha maartay ay ku dhinteen. Waxaana la xusaa in hubkaas macnaha maaratay laga dhex arkayay sunta la yiraahdo maarata atrakis, oo ah waxyaabaha keena xanuunka furuqaca keena ama xanuunka furuq ayuu naqaana keena. Waxaana halkaa ka dhashay xanuunno markii dambe dadku markaa maaragtay ay Faysalow ay muddo badan u dhimanayeen oo maalmahaas macnaha la arkay baa iyadoo meesha ka dhacday. 5 Febraayo 1920 dagaaladaasi way socdeen, waana maalinta ciidanka ugu badnaa la keenay meesha la yiraahdo Saleex la keenay. Ninka macnaha Burgan Mistarka ah isaguna maaragtay el oran jiray macnaha maaragtay isla meesha macnaha uu kasoo qeyb qaatay. Ciidanka ninkii watay Ingiriiska ahaa oo la oran jiray Douglas Tayday la oran jiray, isaguna waxa uu sheegay oo ribootkiisa dameel walba laga helayaa inuu yidhi halkaa waxaan Saleex waxaan ku galay dagaal runtii aad iyo aad u adag oo runtii aad iyo aad macnaha maarata ay daraawiishi isaga kaa caabisay. Wuxuuna qirayaa in daraawiish si geesinimo leh oo adkaysi leh oo wadanimo leh ay dagaalka macnaha maarata isu daaficeen iyaga oo macnaha dagaalamayana, marka macnaha xoog meesha macnaha ay kusoo galeen oo weliba la tilmaamayo nin dhaawac ahaa oo meelaha ugu koreysa ee qalcadda laga difaacayo saarnaan, ilaa ay daqiiqadihii ugu dambeeyey ay dagaalka ay wadeen. 6 Febraayo waxaa kasoo baxay Saleex wiil uu dhalay Sayid Maxamed Cabdulxasan oo loran jiray Cabdiraxmaan iyo Sayidka Adeerkii iyo rakalo daraawiisha. Marka Ingiriiska ayaa gacanta ku dhigay oo halkaa ku qabtay, waxayna ka wareysteen sida xaaladu ay tahay. Waxayna u sheegeen in dagaalka ay wadayaan oo daraawiisha maanta ayna macnaha dib u noqonaynin, mood iyo nool ay buuxaan, raashinna haystaan, ayna dagaalamayaan ayay sheegeen. Marka Faysalow
runtii waxaa aniga runtii maaragtay aan ka tiro macnaha maaragtay runtii aan dareemaya aniga maanta kula hadlaya axmed ah ee maanta kula hadlaya aabahay toddoba qof aabahay la dhalatay iyo islaamtii macnaha awogey qabi oo markaa aniga aabahay aayadiis ahayd waxaa lagu waayay dagaalka maalintaa taleh dadka macnaha maaragtay ay ku baaba-een ee la rusheynayay ee la duqeynayay aniga maanta kula hadlaya axmeda toddoba qof oo aabahay la dhashay aabahay baa ka soo horay weliba maaratay ayeyday awogey maarata uu dib macnaha maarata uu ka reeraystay aabahay macnaha dagaalka kadib uu dhashay marka toddobadii bishii labaad 1920-kii ayaa ingiriis galay taleex isagoo ciidanka iyo huwanta badan wata diyaaraduhu saasi u garaacayeen diyaaraduhu ma aha wax maalin keliya garaacay maalin kasta kusoo noqonayeen marka ilaa 5-6-7 diyaaraduhu macnaha maarata umay kala joojinaynin marka waxay kaliftay isla toddobadii subaxnimadii dagaalkii bilowday wuxuu istaagay duhurnimadii 4-tii galabnimo toddobadii bishii labaad 1920-kii ayaa ciidan xoog leh oo uu watay sayidka iyo abaanduulayaashiisa iyo ciidankiisii waxay ka baxeen taleex waxaa la sheegaa dadkii la socday ingiriiska ee la shaqeynaya shaqaalaha tilmaamay ee horgalaha ahaa qaarkood inay arkeen sayidka iyo bixitaankiisii laakiin maalintaa ay ka gaabsadeen inay macnaha maaragtay ay sheegaan sayidka iyo wadada uu maray oo ay qariyeen macnaha dee damiirka qofka haduu damiirkiisa waxoogaa nool yahay muxuunba kaaga soo duxaya marka 4-tii galabnimo ayuu sayidka iyo ciidankiisa ay ka baxeen taleex waxayna afka saareen dhinaca iyo doollo iyo hawdka halkaas ayay markaa etoobiya ka galeen waxaa markaa runtii xusud mudan faysal oo runtii aada looga tiiraanyoonayo dadkii dagaalamay bilbata dagaal ka soo haray cararay ka baxay taleex dhulka nugaasha iyo hawdka iyo sool iyo cayn ka baxay iyo deegaanadii macnaha togdheer eriya ka baxay ilaa iyo ka baxay macnaha maaragtay garowga dhulkaas ee daraawiishta ahaa ee afka saaray xagga iyo etoobiya qaarkood waxay aadeen xagga koonfurti aadeen qaarkeed waxay aadeen etoobiya qaar waxay aadeen jabuuti qaar waxay aadeen macnaha maaragtay waxay aadeen meesha la yidhaha maaragtay koonfurta soomaaliya waxaa macnaha maarata iyadun xusud midan in dadka inta laga daba tagay waqti macnaha qawoobe ah ayaa soo galay oo dadku macnaha maarata gabadanay dhexan baa ku dhacaysay ingiriisku intuu diyaarada qaatay oo bustayaal la qaaday bustayaal lagu tallaalay furuq ayaa dadkii masaakiinta qaxootiga ahay dhulkaa marayay ayaa faysalo loo daadiyey si ay markay u ruwadaan macnaha maarata ugu dhiidaan marka furuqa iyo finankaas uga soo baxaan marka faysal runtii tacdiyada meesha ka dhacay ma yareyn waxaa iyadana xusid mudan faysalow in dad badan oo dhallinyaro laga uruuriyey deegaanadii oo markii dadkii macnaha maaratay dee la kala lumay ee la kala cararay oo qof walba meeshii macnaha markaa uu dhaqaaqi karay uu dhaqaaqay in dhallinyaro badan ingiriiska soo uruuriyeen oo laga qaaday magaalada berbera wayahay qaybaheeni dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay dabcan waa arrimo aada u murugo badan weyn waxaad ka sheekeynayso waana taariikh aada u mug weyn meelo badanna ku qoran reer galbeedka laftooda ay qireen taariikhdooda haddaan soo gunaanadno dhallinyaradaasi berbera la keenay ee soomaaliyeed ee dadkii firxadka ahaa ama waalidiintooda ay kala firxadeen xaggee baa la geeyay runtii waa arrinta ilaa hadda u baahan in la isweydiiyo faysalo waana arrinta barnaamijkan aan doonaya dadka dhegaysanaya maarata inay qayb ka noqdaan dadka dagaalada ku barbaray qaxootiga ma jirin hay-ad la yidhaha maaragtay united nation waxaan hadda gadaal baynu ka baranu ku ogaanay ma jirin hay-ad qaxooti oo dadkan ama ka daba tagta ama raadisa hadda adduunka meel kasta masiiba ka dhacdo hay-adaha u baxo ogaadaa meeshay mareen dadkaas meel allaaliya meel ay jaan iyo cilib dhigeen lama yaqaano dadka hadda anu waan kuu sheegaya macnaha maarata aabahay la dhashay ma nool yihiin ma dhinteen warka ma hayno ma meeshay ku dhinteen ma dadka etoobiya macnaha galayba ma kuwaa la qaadayba waa meesha aan doonayo haddii macnaha soomaali aan nahay inaynu arrintaa macnaha maarata aynu ogaano oo ingiriiska lagula xisaabtamo waa ingiriisku wixii inagoo aynu aragnay mooyaane waxaa jirta waxyaaba badan oo qarsoon hadda maalinoodi faransiiska waxa lagu haystay oo dalkan marooka ay ku haysteen in ay caddeeyaan dokumentiyadii iyagu ay hayeen waa ingiriisku dokumentka wax kasta oo macnaha dokumenti ah way qorayeen oo macnaha waa la xafidayey ama ha sheegan ama ha qariyaan laakiin waxaa jira dokumentiyo gumaystoo markasta isaga u qarsoon oo u yaala ama arkeefiyada u yaala oo iyaga macnaha u qarsoon marka faransiiska maalinod waxa lagu qasbay inay soo qirtaan wixii marooka ay ka geysteen ee aan la ogeyn marka waxaa haboon aniga iyo adiga iyo dadka ina dhegaysanayaba in ay macnaha maaragtay la raadiyo oo dowladda soomaaliyeed
runtii dowladda hore arrintaa macna ka shaqeynay ma jiran in la raadiyo dadkaasi meeshay ku dambeeyeen iyo wax anagu hadda aanaan ogeyn iyagu ay qoreen ee meesha ka dhacay in la helo dadka waxaa la sheegay in la geeyey macnaha maaragtay la geeyey madagaskar in waddamo kale afrika la geeyey ciid ahaan loo isticmaalo la sheegaa indiya in la geeyey baa la sheegaa ingiriiska lafkiismaad in la keena yaa la sheegaa marka runtii dhibkaasi dhib hadda runtii maaratay aada u weyn weeyaan waxaana muuqata marka etoobiya tagto oo meelaha qaarko etoobiya dhulka hormada way degantahay waxaad ku arkaysa dadku asalkaygii soomaali baan nahay marka ilaa madagaskar ay dadkaasi macnaha ay tageen ilaa iyo waqooyiga soomaaliya halkaasi ka koros gareeyeen ilaa jabuuti halkaasi ka baxeen marka waa hagaag qaybteena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa bal dadkaasi wixii aan laga hayo iyo halkay ku dambeeyeen axmedow waxaa jira qoraallo aniga quleeda aan dhawaan helay oo aana inta badan la sheegin oo qarsoonaa waxaa ka mid ah dagaaladii gumburi iyo dartoole ka dhacay oo lagu laayay saraakiil aada u tiro badan oo ingiriis ah ingiriis markii uu damcay inuu dekedda hobyo inta qabsaday ilaa iyo berbareynta u dhexaysa yiri dadka ayaan u talinayaa dagaaladii reserve area gudaheeda ka dhacay meesha maanta loo yaqaano galaadi dagaalada halkaa ka dhacay oo weliba saraakiil waaweyn magaalada aniga aan degganahay dad ka soo jeedo saraakiil ayaan helay documentigooga oo ku jira raggii halkaa lagu laayay waxyaabahaas oo dhan insha allah qaybaheena dambe dadkii ka qayb galay dagaaladaasi oo siiqa ahaa dhowrka kun king africa king on rifles nimankii la oran jiray inuu gumeedkii laga soo aroriyay africa waddamada ka yimaadaan iyo tiradooda waa lahayaa iyagana waan ka hadli doonaa axmaarada iyo jilaafooyinkay dhigtay furuqa aad ka sheekaysay haddaan kusoo gunaano waxaa jira furuqaale iyo duumaale iyo daacuumaale saddexdaa xanuunba waxaa abuuray ingiriiska abuuray oo daraawish keliya maahan iyo soomaalida kale ay xataa u qaxeen ayaa la geeyey qaybaheena dambe barnaamijka ayaan insha allah kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenii maanta sanadguuradii 101 ee dagaaladii daraawiish ay kaga hortageen gumeysigii ingiriiska iyo huwantii la socotay halka ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkan waxaa noogu marti ahaa axmed maxamed maxamuud oo ku magdheer axmed cirro oo jooga dalka germany dhammaan daawadayaasha qadarinta leh ee ku jira onlineka iyo kuwa soo geli doona iyo fariinta axmed uu inoo diray ee ah in la raadiyo dadkaasi halkay ku dambeeyeen ninkii hayo wuxuu nagala soo xiriiri karayaa ciwaankeena airo t v at gmail com inta ayaan kusoo afmeeraynaa axmed waxaan ku leenahay guuleyso faysal aabaku aabaku